maamulka Premier League ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhammaan kulamadii toddobaadkan ee horyaalka Premier League la kansalay si loo maamuso boqoradda Ingiriiska oo shalay ku geeriyootay dalka England. War saxaafadeedka ka soo baxay Premier League ayaa waxa lagu yiri shir subaxnimadii maanta u qabsomay Premier League waxay kooxaha Premier League ku xuseen boqoradda Queen Elizabeth si loo xushmeeyo nolosheeda qaar caadiga ahayd iyo waxyaabihii ay waddanka u qabatay isla markaana loogu sameeyo ixtiraam kulamadii Premier League ee isbuuc dhammaadkani oo ay ku jirto ciyaarihii ugu soo horreeyay in dib loo dhigay. Kulamada horyaalka Premier League ee waqtiga baroordiiqdu socota dib ayaa laga soo gudbin doonaa wixii ka soo cusboonaada ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan. Waxaa kale sidoo kale la baajiyay kulamada horyaalka heelka labaad ee dalka Ingiriiska ee AFL ee dhici lahaa isbuucani iyadoona hore loo xaqiijiyay in ciyaarihii caawa ee Burnley iyo Norwich City ee Champions League ay baaqdeen oo xalayba lagu wargeliyay naadiyadani in ay guryahooda joogaan oo aanay isku diyaarinin kulankoodana. Waxaa kale oo la joojiyay kulamadii waqooyiga Ireland sida uu shaaciyay xiriirka kubadda cagta ee Norwayta. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay horey u shaacisay sheegtayna inaanay Premier League AFL-ka iyo tartamada kale ku qasbanaynin in ay baajiyaan kulamadooda ama dib u dhigaan toddobaadkani sababta geerida darteeda, balse ay u madax banaan yihiin waxa ay sameyn lahaayeen. Maamulka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa go'aankani laga sugayay ka soo saaray kulamada horyaalka ee toddobaadkani kadib geeridii ku timid boqoradii UK ee Queen Isabella oo Khamiistii shalay ahayd la xaqiijiyay geerideeda. Mariyan Cali Nur Mariza, CBA TV, Muqdisho.